dhowr bilood ka hor waxaa duqa magaalada Sheffield ee waqooyiga Ingiriiska loo doortay wiil dhalinyaro Soomaaliya waxaana uu ka soo baxay xisbiga Greenka intii uu xilka hayay waxa uu qaaday talaabooyin iyo mowqifyo siyaasadeed oo saxaafadda soo hadal qaaday sida inuu madaxweyne Trump ka mamnuucay inuu soo booqdo magaalada Sheffield dhowaan ayaan maayarka Sheffield ku booqday xafiiskiisa Kani waa Majid Majid waana duqa cusub ee Sheffield magaalo ku taala waqooyiga Ingiriiska waxa uu yimid dalka Ingiriiska isagoo shan jira waxaana isaga iyo qoyskiisa ka soo qaxeen magaalada Barco My name is Majid waa nin 28 jira waxaana uu noqday duqi magaalada Sheffield ee ugu daada yara waxaana wax ka bedelay durba dhaqankii hore Lord Mayor Majid waxa uu rajaynayaa inuu mideeyo dadyowga kala duwan ee magaaladan ku nool isagoo dardar cusubna geliyay magaalada dhowaan maran booqday magaalada Sheffield ayaa haddaba waxaan kula kulmay maayarka cusub ee ka tirsan xisbiga Greenka Mayor Majid Hay magacaygu waa Majid waxaan ku dhashay Barco anigoo shan jir baan imey magaaladan Sheffield Sheffield waxaan soo koray xagan wax ku dhigtay iskoolkayga xagan ku dhigtay jaamacadana waxaan ku dhigtay magaalada Erada Hall ee ku taala East Yorkshire markaasna Sheffield baan ku soo koray markaasna anigoo afar sanadood agoo baan Green Party-ga join garayay xisbiga Green Party-ga markaasna alxamdulillah imikana Lord Mayor-ka noqday waxaad noqotay imika Lord Mayor-kii ee magaalada Sheffield maxaad rabtaa inaad qabato mar haddii xilkan weyn lagu dhiibo markaas waxaan doonayaa inaan dadka caawiyo oo dadka ila degan dadka xaafadeena community-gaana especially waliba area-da aan ward-ka represent karayo magaalada ward-ka area-da ee Broomhall, Broomhill, Sharvale Soomaalidu way ku badan yihiin Sheffield ba Soomaalidu aad way ku badan yihiin laakiin markaas waxaan saaxay waxay u fiican tahay dadkeena in qof Soomaali ah soo baxo because it kind of and support karaynaa and ma igu jirinayadeed hadan runtu ku sheegay in Lord Mayor noqdo laakiin qadar Allah oo alxamdulillah siday noqotay alxamdulillah Mayorka dad badan waxa uu haystaan ama Lord Mayorka inuu awood badan leeyahay oo arrimo badan kala wado awoodda xilkan imka lagu magacaabay waa sidee xilkaagu muxuu yahay waxa weeye marka ugu horeysa Park Lord Mayor waxa weeye two roles kugu horeeya Lord Mayor waa ambassador ka magaalada Sheffield and Sheffield ban represent karaya locally nationally internationally kala badna waxa weeye wax jira waxna ilaada full council meeting ay dadka councilor ka doona Sheffield way isku imaadaan and once a month bay soo imaadaan and markaas aniga meeting ka chair karaya meeting kaasna waxa decisions kana sameeya qof kasta ee Sheffield affect karanaya magaalada Sheffield ayaa soo dhaweysay mayorkeedii ugu horeeyay oo ah nin dhalashadiisu ay Soomaali iyo British ba tahay waxa ayna ku maamuseen in uu magaaladiisa u shaqeeyo waa duqi magaalada Sheffield laakiinse kama marna inuu kaftamo waana kan Majid oo igala kaftamaya ku hadalka luuqadiisa Soomaaliga and by English like you're Somali so okay runta buu sheegaya 6 out of 10 and about 5.5